وحي لو جنال كدد وينها سبسكرايب صار او كسو بير السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وصحابتك وحران جنال كينا جنال كدد وينها يوتيوب ما انتو وحن برنامج كينا كسو قدان دونا ننكي بدا كده هذا كرتح سوقنا او كرتح نولا مدو افر بقول ايو سيدي ديو سطن مالموت يعني واه سند لبا بلوت ايا لبا ويك هذا بان نيكان ايا وحا وجبيه ريكوركا جنس كدين مركو النقضين ننكي اوغوه الرأيي اي وقتيجي اوغو ديرا كرتح نولا اي كرتح لونسانا بدا كده هذا هذا بان داوان نقصة عجيب كاها ننكن كرتح ذي من بلو الى ايا دمات balse waxa muhiim ah inta ina qisadiisa guda galin in aynu wax ka ogaano badii uu ku dhaxdoonsanaa ee muddada inta la ku dhaxsugnaa nooca ay tahay badan ayaa waxa lagu magacaabaa badweynta Pacific waana badda ugu weyn uguna khatarta badan dhulkan aynu ku noolahay yaani hadeen isbarbardhigna guud ahaan qaybaha dhulka ee qalalan iyo badda Pacific balaca baddaasi oo kaliya ayaa ka weynaanaysa guud ahaan dhulka oo dhan badweyntan ayaa ah mid gabi ahaanba banaan meelo yar yar oo aad u kala fogfog mooyaane aad ayay u adag tahay baddaasi haddii aad ku dhaxalowday sidii lagu soo heli lahaa waana sababta ka dhigaysa qisada maanta tii ugu la yaabka badnayd qisada wiilka aan maanta barnaamijkeena ku soo qaadan doono ayaa waxa lagu magacaaba Jose Salvador waxa uuna ka soo jeedaa jamhuuriyadda lagu magacaabo Salvador oo ku taala Ameerikada dhexe haddaba ninkan ayaa waxa uu noqday ninkii ugu horeeyay ee waqtigii ugu dheeraa ku dhaxnoolaa badda arrinkaas oo aad ugu adag tahay shakhsiga bini'aadamka inuu waqtiga intaas ila ku dhaxsugnaado badda gudaheeda safarkan uu wiilkan galay ayaa waxa ugu tala galsana in ay ku qaadan doonto laba maalmood oo kaliya ninkan ayaa waxa uu ahaa ninka loomaysata ah oo aad u jeclaa kaloomaysiga sidoo kale waxa uu lahaa wiil saaxiibkii ah oo iska kaashan jireen iskana caawin jireen dhinaca kaloomaysiga haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu go'aansaday inuu soo kaloomayso hase ahaatee sidii hore maaha niyadiisa ayaa waxa ku soo dhacday inuu badda xoogaa gudaha hore u yara galo si uu kaluun fiican u soo helo haddaba maalintaasi uu go'aankaasi qaatay ayaa waxa maqnaa wiilkii saaxiibkii ahaa balse safarkan oo ugu talagalay inuu laba maalmood ku qaadan doono ayaa waxa uu ka yara walaacay keligii inuu baxo waxa uuna raadiyay shaqsi raaca oo ay soo wada kaluumaystaan waxa uuna ugu dambeyn soo helay wiil yar oo da'diisu tahay 23 sano oo lagu magacaabo Ezekiel Cordoba wiilkan yar ayaa fikraddii ninkan ku raacay kana ogolaaday inuu raaco uu la soo kaluumaysto taariikhdii uu safarkooda bilaabmay ayaa waxa ahayd 17 November 2012 ayagoo islamarkaana safarkoodii ka anba qaaday tuuladooda yar ee lagu magacaabo Costa Azul oo ku taala xeebta Mexico waxa ayna labadooduba ku heshiiyeen inay badda gudaheeda ku dhex maqnaan doonaan muddo 30 saacadood ah waxayna ka haysteen doon aad u yar oo ah nooca lagu kaluumaysto raggani ma aysan ahayn kuwa u soo diyaar garoobay sidii ay isaga caabin lahaayeen dhibaatada ay badda gudaheeda kala kulmi doonaan doonta yar ay wateenna gidigeedaba waxay ka koobnay 7 mitir ma aysan lahayn sanqaf amba shiraac doonta yarra waxaa saarnaa mishiin aad u yar sahay aad u badan ma aysan soo qaadan waxa ay soo qaateen daawooyin dhinaca kaluumaysiga ah iyo khaanad yar oo ay ugu tala galeen markay kaluunka qabtaan inay ku ururiyaan sidoo kale waxaa soo gaadhay akhbaar sheegaysa inay duufaan ku soo fool leedahay goobta ay ku sugnaayeen haddana iyadoo isaas tahay waxa riixday duruufta oo umaysan joojina way socdeen ayagoo isla markaana u baxaysay inay nolol maalmeedkooda u soo helaan 120 kilometer ayaa u socdaaleen goobtii ay ku tuhmayeen kaluunka haddaba saacadu cabaaro markay ahayd 2:00 habeenimo ayaa waxaa soo food saartay xaalad xun kadib markay baddii ku kacday duufaan xun ay ku dhufatay ilaa ay ku dhawaadeen ba inay doontii la dhacdo arrintaasi oo sababtay inay daawooyinkii iyo waxyaabihii haysteen badankooda ay badda ku shubaan kuwaasi oo qiimahoodu kordhaafiyay $10,000 ayagoo isla markaana uga cabsi qabay in ay doonto la degto miisaanka saarna awgeed xataa waxa ay badda ku rideen aaladii ay ugu talagaleen inay kaluunka ku urursadaan balse ay miisaanka doonta saarna uga khafiiftay hore meesha uga dhaqaaqaanuun waxa ay socdaan ba saacadu markay ahayd 7:00 subaxnimo ayaa waxa ay 24 kilometer ku soo dhawaadeen xeebtii ay ka tegeen ilaa ay ba awoodi kareen inay arkaan buurihii balse nasiib darro hal mar waxa istaagay oo shaqayn waayey injinkii ay doonta ku socotay arrintaasi oo sababtay inay duufaantii ku ciyaarto hadba dhinac u riixriixdo iyadoo isla markaana dabayshii duufaantu si tartiib tartiib ah ugu soo riixday dhinacii mawjada badda waqtigaasi raggani ma aysan haysan wax karti iyo awood ah oo duufaantan isaga caabiyaan balse arrinta lagu farxo ayaa waxay ahayd waxa ay siteen raadiyo raadiyogii ayaa waxa ay ka waceen ninkii madaxda u ahaa waa una u dhacay waxayna uga warameen marxaladda adag ee ku sugan yihiin iyo weliba goobta ay joogaan mas-uulkoodii ayaa waxa uu ku yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa laydin soo gaari doonaa waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan ugu wargelinayaa qolyaha gurmadka degdega ah arrimahaasi shaqada kule balse nasiib darro intay ku hadleen raadiyoga ayaa waxa ka dhacay dabkii buurihii iyo waxay arkayeen indhahoodii waa uu ka qarsoomay balse wuro raggaasi booskooda haddii aad ka sugnaan lahayd xidhiidhkii kugu dambeeyey ee la lahayd badda dibaddeedana uu kaa go'o dabayshii duufaantuna hadba marba marka kasii dambeysa ay kuu sii fogoyso ay kuu sii riixdo dhinaca mawjada badda
boolihii iyo waxyaabihii ku muuqdayna adigoo arkaya ay marba marka kasii dambeysa ay kaasii qarsoomaan. Runtii waa xaalad aad u adag oo na sawiran karin. Waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan islamarkii ba u soo baxay ninkii madaxda u ahaa oo sitay koox badan oo kalluumaysata, ayagoo islamarkaana u soo baxay si ay u raaraadiyaan. Xataa waxaa la soo kaxaystay diyaarado si ay badda dusheeda u dulmarmaraan ay u raadiyaan. Raadintoodii ayaa waxay ku qaadatay ilaa iyo 7 cisho ilaa ay ka samreen oy waayeen, balse nasiib darro raggii waxaa la tagtay dabayshii. Muddo 4 cisho oo keliya ayaa xeebtii waxa ay ka fogaadeen oy ka turkeen masaafadan 450 kilomitir. Waxa keliya u muuqday indhahoodu qabanayaan waa bad iyo cir. Xataa haddii ay sheedda ka arkaan diyaarado ama maraakiib, ma aysan jirin waxay ku ishaaraan amba ay u taagaanay ku tusaan. Waxa aan ka ahayn gacantooda. Xaaladdii ayaa ku adkaatay oo xataa caafimaadkoodii ayaa isbedelay maadaama ay daawooyinkii badankood iska daadiyeen. Raggii ayaa quus qaatay oo samray. Haddaba waxay isku dayeen si ahaataba inay si un ku noolaadaan. Dhinaca cuntooyinkooda waxay ka qabsanayeen kalluunka hareerahooda socda iyo shimbiraha. Dhinaca cabitaanka waxay urursadeen caagadaha balaastikada ah ee badda lu sabaynaya si ay ugu urursadaan biyaha roobka, balse waxaa dhacaysay inuusan roobku diinba muddo bilooyin ah. Haddaba waqtiyadaas oo kale waxay isku dayeen inay cabbaan dhiigga diinbiyoodka iyo weliba kaadidooda, iyadoosan kaadidu wax dheefa lahayn, midaasi cagsigeedana ay leedahay dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ah. balse kolley xaaladdaas oo kale markaad ku sugan tahay naftuna ay ku hayso, waad isku dayeen wax weliba afkaaga qooya inaad isticmaashid. Runtii haddii uu qof soo maro oo u noolaado habka ay raggaasi u noolaayeen, bal sawiro idinkoo 2 qof oo keliya, kala bartamihii badan aad ku sugan tihiin, oo idinkoo sidaasi uun u fadhiya habeen idiin soo galo waagu idiin baryo, habeenkii kale idiin soo galo waaga kale idiin baryo, oo wiig idinku soo galo oo wiiggii dhammaado, oo bil idinku soo gasho oo ay bishii dhammaato bil kale, adigoo isla markaana kor fadhiya doon yar oo 7 mitir oo keliya. Hawsha keliyaad qaban karaysaana u yahay inaad kalluun badda ka dhexlaalaacdo. Hubaal duruufaha noocaasina waa duruufo qofka ku keeni kara inuu caqligiisii waayo. Waana arrinta ku dhacday ninkani wiilka yaraa uu soo kaxaystay. Sida uu ku waramayo ninkani lagu magacaabo Alfringa, wiilka yaraa uu soo kaxaystay inay isweheshadaan. 4 biloodun kadib wiilka yaraa waxaa ku dhacay inuu miirkiisii waayo. Jirkiisii ayaa wiilkan aad u jilcay ilaa uu mararka qaar ku fikiraba inuu isdilo. Waxa uu noqday qof xanuunsanayo aad u jilicsan oo tacbaan ah, iyadoo sabab u ahayd duruufaha ay ku sugnaayeen iyo weliba cuntooyinka caydhiin ay cunayeen iyo weliba cabitaanadii ka koobnayd kaadidooda iyo dhiigga. ilaa wiilkii yaraa markii dambe uu gaadho heeru cuntooyinkaasi iyo cabitaanadaasi awoodi kari waayo iska joojiyo. Jirkiisii ayaa waxa uu bilaabay inuu marba markaasi dambeysa uu aad u sii nuqsaamo. Xanuunkii hayay ayaa aad uga kordhay ilaa uu markii dambe halkaasi uu ku geeriyoodo. 4 bilood kadib ninkii waxa uu waayay shaqsigii keliya ahaa ay isweheshanayeen. Ninkii haatan xataa xaaladiisii nafsiyadeed ayaa aad soo beddeshay. Murugo iyo warwar kale ayaa soo food saaray maadaama uu shaqsiga kaliya hatee la socday uu hortiisa ku nafbaxay. Ninkan ayaa waxa uu leeyahay muddo kadib waxaan xaaladdaasi adag ku sugnaadaba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay soo agmaray markab siday xamuul. Waxa uu leeyahay gacanta ayaanu taago aad ayaan ugu dhawaaqay, sidoo kale waana la arko weliba waxay aragtay 4 nin oo xagga sare saarnaa oo gacanta ay taagay. sidaasi ay tahay haddana markabkii imuusan istaagana way dhaafay. sawiro bal adiga oo badda gudaheeda ku sugnaa in ka badan 4 bilood oo hal mar ku soo agmaro markab, farxad darteed waxays odhanaysaa khalaas, dhibaatooyinkii iyo rafaadkii hadda ayaad ka baxaysaa, farajkii ilaahay hadda ayuu kuu soo diray. oo haddana adigoo sidaas oo faraxsan hal mar kaa tago, runtii waa murugo kale. ninkan ayaa waxa uu leeyahay 2 jeer ayaa waxaan ku fikiray inaan isdilo, mintidii aan sitay ayaan 2 jeerba qoorta isaga qabtay, haddana waxaan ka cabsaday xanuunka geerida oo waan ku dhiiran waayay inaan ismariyo. ninkii 11 bilood ayaa badda gudaheeda ugu dhammaaday, waxa uuna jaray masaafo koru dhaafisa 800 kilomitir. darkiisi ayaa ku dul googo'ay, ma haysto dhar fiican uu xidho, kooko iyo jeexjeex yaryar oo cadceed isaga dhiga mooyaane, timihii madaxa iyo keygaadhka ayaa aad ugu baxay, caafimaadkiisii dhinaca jidhka iyo dhinaca maskaxdaba xaaladoodu ma wanaagsana. weli waa keligii sidii buuna badda ugu dhexlunsan yahay. welibana 11 bilood mooyaane 4 bilood oo kale ayaa badda gudeeda ugu dhammaaday. waxa uu leeyahay sidan xaaladdaasi ugu sugnaa ayaa hal mar waxa aan shiidda ka arkay madmadow yaroo badda cidhifkeeda ka soo taagan, iyo duulimaadkii shimbiraha oo aad u batay. waxa uu leeyahay maalin badhkeed ayay ku qaadatay inay jasiiraddii toos igu soo muuqato. markay jasiiraddii toos igu soo muuqatay, waxaan go'aansaday inaan doonta ka dhex baxo oon dabaal ku tago jasiiradda si aysan doonta yari mar labaad haddana badda gudeeda igula dhexlaaban. ugu dambeyn waxa aan soo dabaashaba jasiiraddii waa aan soo gaadhay. inkastoo jasiiradda yari ahayd mid bannaan oo lama degaana sidaas oo ay tahay, haddana waxaa isoo muuqday hal guri oo dhisan. gurigii markaan tegayna waxaan arkay kiyoo la degan yahay. farxad ayaan iskala garan waayey. ugu dambeyn 483 cisho kadib waxa uu markii ugu horreysay la kulmay oo uu la hadlay noole aadanaha ah, kadib markuu badda gudaheeda dhex socdaalay masaafo gaadhaysa 11,000 kilomitir. yacni aad ayay u adag tahay in la arko bashar aadane ah oo xaaladdaasi adag uu nolol kaga baxo, laakiin middaasi waxay ku caddaynaysaa awoodaha ilaahay iyo inuusan qofku dhimantiisa una dhammaan. jasiiradda yar oo ninkan soo gaadhay ayaa waxaa lagu magacaabaa Ebon Atoll. waa jasiirad yar oo xoogay u dhow dalka Filibiin. haddii uusan ilaahay subxaanahu wa tacaala jasiiraddaasi yar ku soo beegi lahayn, dhul engegan ma uusan arkeen ilaa laga gaadho Filibiin.
filibina jasiirada dheer waxa ay ka fog tahay 4,000 km. Haddii uu jasiirada dheer u dhaafilana siday u badan tahay inuu filibiin gaadho, waxa ay ku qaadan lahayd 2,400 maalmood oo kale. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa ku soo beegay jasiiradaas yar ee aad ka noqon. Markii la baahiyay nolosha ninkan, ayaa xukuumadda dalkiisu waxa ay ku soo qaadatay diyaarad isagoo isla markaana markii la daaweeyay ee uu dhibaatadii iyo rafaadkii uu soo maray ka nastay, waxa uu go'aansaday inuu qoro buug ka hadlaya qisada nolosha aadkeedu soo maray. Hase ahaatee intaasi kadib, wiilkii yaraa ee raacay ee badda gudeeda ku soo dhintay, qoyskiisii ayaa waxa ay maxkamadda u gudbiyeen dacwo ka dhan ah ninkan, ayagoo islamarkaana ku eedeeyay in markii ay xaaladdiisa ku adkaatay wiilka yar intuu dilay cunay, sahayna uu ka dhigto hilibkiisa intaasi oo dhan uu ku noolaa. Runtii waxyaabaha ay qoyskani ku dacwoonayaan waa arrimo dhici kara. Dacdooyinka noocaasina waa kuwaan ugu bahayno hore loo arkay dad markay xaaladdii ku adkaatay is cunay. Hase ahaatee cid la joogtay oo aragtay oo ku caddayn karaysa inuu arrinkaasi ku dhaqaaqay ma jirto. Xataa haddii uu arrinkaasi ku dhaqaaqay uu sameeyeyba, ilama aha inuu caddaysanayo oo odhanayo waan sameeyey. Hadal iyo dhammaankii haatan wuu nool yahay oo wuu ladnaaday oo wuu iska fiican yahay, balse idinka aragtidiina sidee idinla tahay? Maydinla tahay arrinkii qoyskaasi ku dacwoonayaan inay run tahay? Arrinkaasi idinka ayaadin dhaafaya dhinaca hoose ee commentiga kaga faallooda. Intaynu barnaamijyada isugu iman doonaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wixii noo janaalka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.